halkani waa tilmaan tv akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas ah barnaamijkan oo inaga codsadeen daawadayaasha tilmaan tv barnaamijka caawa aan idiin hayno waa dagaalka ethoobiya dhexdeeda ka bilowday dagaalkaasi oo ra-iisul wasaaraha dalka abi axmed uu sheegay shalay habeen hore 9-kii fiidnimo uu ku dhawaaqay in ciidanka federaalku ay ka tallaabo qaadaan tigreen arrintaasi ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidanka kursiga northern post ee tigreega jooga la weeraray isagoo sheegay markaasi in la rabay in hubka laga qaato tigreega oo arrintaa beeniyey oo yidhi wax kama jiraan haddaba arrintaasi ayaan caawa falanqayn doonaa waxa kalifay iyo xaaladda meesha ku dambayn doonta waxaa iyadana aad uga hadlay arrimahan dowladaha reer galbeedka oo ethoobiya masruufa ayaa aada uga hadlay oo yidhi ku dhawaaqay in la joojiyo dagaalka waxaa ka mid a maraykanka waxaa ka mid a european unionka waxaa ka mid a waddanka ingiriiska faransiiska meelo badan ayaa baaq diray oo yidhi hala joojiyo iyo united nationka haddaba abi axmed ma dhegaysan doonaa caalamka in la joojiyo dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay already waxaa naloo sheegayaa in dhaawac badan ay yaallaan gondor waxaa kaloo war ay sheegayaan tigreegu inay xero weyn qabsadeen oo ciidan waxaa kaloo warar ku sheegayaan in amxaaraduna ay iyaguna galeen gudaha oo tuulooyin qabsadeen haddaba waddan isla dagaalamaya xaggeeba ku dambayn doontaa xaaladiisa ethoobiyase ma weligeed waxay ku jiraysaa un in qori caaradii laysku xukumo intaana u gelinidaas iyo warar kaloo idinka hayna dowlad degaanka waxaan barnaamijka caawa ila daadihinaya axmed xasan oo ah aqoonyahan kasoo jeeda dowlad degaanka intaana middaa ugana sida caadada inoo ahayd kusoo dhawaada dhulka waxaa iskale soomaalibaa iskale ninka dhiiga u daasay ninka loo dhibaateeyey baa iskale welcome kusoo dhawow gentleman kusoo dhawaada warbaahinta tilmaan tv caawa oon barnaamij khaas idiin hayno barnaamijkan caawa waa saan hore u sheegay waa dagaalka ethoobiya ka dhex bilowday dhexdeeda oo ay dowladda federaalku weerar ku qaatay gelilka tigreega gelilka tigreega oo muddo dheer ay xurguf ka dhexaysay abi axmed ilaa iyo sanadkii 2018 markii la doortay xurguftaasi oo ka bilaabatay waxyaaba badan oo laisku hayay oo ah in constitutionka wax laga bedelay in la baabi'iyo xisbiga e b r d f oo ahaa afar xisbi oo afar taqowmiyadood ee first class oo iyagu dalka ku haystay haddii ethoobiya ay ka dhacdo federalism ama nidaam dimuqraadiyada waxay ahayd in 9-ka kelilba ay awoodda ay isku awood ahaadaan laakiin cadaalad darrada ethoobiya ka jirta waxay ka mid tahay in federaalka lagu qiimeeyey un afarta qowmiyadood ee tunka weyn iyaguna ay wax sad bursiga samaynayeen qowmiyadaha kaletana ay ahaayeen dad un hoos jooga meelahaas ayay wax ka kharimeen haddaba abi axmed oo xisbigaasi tirtiray ayaa wuxuu la baxay xisbi cusub oo leedahay prosperity party kaasi oo isna aan la ogeyn jiha uu u socday ilaa hadda welibana waxaa lagu eedeynaya prosperity party inuu xabashadu ay u hayaan hoggaanka iyo kaniisadaha dalka ethoobiya arrintaasi oo ay tigreegu ka biyo diideen aynan kuna biirin waxaa kaloo iyagana lagu soo daray oo qowmiyadihii yararka ahaa ee nacamlayaasha ahaa ayaa lagu daray xisbiga oo la baabi'iyey xisbiyadoodii sida ka dowlad degaanka arrimahaasi waa iyadana waan falanqayn doonaa lakiin haddaan usoo noqono dhibaatada hadda soo korodhay iyo dagaalka ka bilowda dalka ethoobiya muxuu saameyn ku yeelan doonaa dhammaanba geeska africa waxaan la soconnaa in maalinkii labaad uu dagaalka socdo oo halkaasi ay dhibaatooyin badan kasoo kordheen adduweynaho dhanna ay ka bixiyeen walaac halkaasi in uu ka bilowdo civil war ka dhex dhaca dalka ethoobiya waxaa barnaamijka caawa ila daadihinayaa waa axmed xasan oo taqaaniin oo ah baramacalina oo aqoonyahan siyaasadda aad u falanqeeya ayaa ila daadihinaya caawa barnaamijka waxaan idiin fasixi doonaa khadka telefoonada oo aad soo wici doontiin oo aad fikriina ka dhiiman doontiin shalay waxaa gaaray magaalada jigjiga 3 mas-uul oo ku jira federaalka axmed shide aadan faarax iyo ninka la yidhaha cabdiwaasic ayaa gaaray
hadaba waa maxay sababta ay nimankaasi federaalka ay u tageen jigjiga jigjiga ma waxaa laga rabaa ciidan xaabaha oo lagu shubo dabka ayaa laga rabaa mise waxaa laga rabaa dhaqaale dadka masaakiinta waxba haysanin dagaal lagu galo ayaa laga rabaa arrimahaas baan caawa iyadana firin doonaa waxa kaloo iyadana ay warar ku sheegayaan in shirar la galay shirarkaasi oo ahaa ay u dhexeeyey ciidanka new booliska iyo dowladda deegaanka soomaalida in halkaasi markii loo soo bandhigay ciidanka new booliska inay ka qayb qaataan dagaalada ka socda halkaasi ay diideen sida warka nagu soo gaarayo arrimahaas warbixin baan idinka haynaa iyo wax la quman shacabka soomaaliyeed inaan dagaalkaasi laga qayb galo iyo in laga ahaado daawadayaal colaad cusub oo naloo abuurin axmed welkom ku soo dhawow warbaahinta tilmaan tv oo aad ka mid tahay qayb iyo daadahayaasha iyo aasaasayaasha tilmaan tv ba aad ka mid tahay xaaladihii ugu dambeeyey hadda dagaalka ka bilowday etoobiya dhexdeeda waxyaabaha sababay waxaa la filanaya inuu dhaco iyo meesha wax marayaa nala socodsii welkom maadaama aad luuqadda xabashiga ku hadasho oo aad la socoto warbaahinta etoobiya iyo siday wax u socdaanba aad dhegta aad ugala socotay aad indhaynaysay nala wadaag meesha wax marayaa siday wax ku bilowdeen xaggeesa ku dambeyn doontaa xaaladan welkom axmed bismi illaahi raxmaan raxiim injineer axmed waa ku salaamay adiga iyo asxaabteena inaad daawanaysa iyo intana maqlaysaba dhammaantood iyo shacabka soomaaliyeed dhammaan waa isalaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu injineer axmed dee waqti dheer baynu kasoo hadlaynay intii isbeddelka etoobiya ku yimidba labadii sanaba etoobiya waddada hayso iyo dariiqa ay ku socoto iyo jihaday u socoto khaladka ay tahay intuu waan kasoo hadlaynay reer tilmaan tv haddaynu nahay wax badanna waynu soo falanqaynay hadda moodaa wixii aynu kasoo hadlaynay wixii markii inta badan inoo muuqday inay maanta socdaan ayaad moodaa iyo jidkii uu abay u leexiyey hoggaanka etoobiya injineere haddaynu wax yar ku laabanno etoobiya horta nooca etoobiya la yidhahdo maxay tahay etoobiya waa laba qaybood dad etoobiyaan la yidhaahdo iyo dad sii etoobiyaan la yidhaahdo etoobiyaan markii la yidhaahdo waxaa ku loolama hoggaankeedii iyo ama ciyaarteedaba labada kooxood ee ku dagaalama waa xmaari iyo oromo dadka inta kalena sii etoobiya yihiin dadka sii etoobiya la yidhaahdo waa dadka la etoobaaniyeeyey ee etoobiya laga dhigay adugu halkii qarni ee dambe wixii 1900 ka dambeeyey waa sida oromada anfarta hereerida iyo wixii lamida dadkaa sii etoobiyan baa la yidhahdaa waa la etoobiyaaniyey dadkaas ayagu etoobiyaanama uga dhalanin laakiin etoobiyan baa laga dhigaysudaanta loo carbeeyey sudaantii baa la carbeeyey oo laga bedelay luuqadii wax walba waa sida sudaanta waa la etoobiyaanisiyey oo dhaqankii iyo culturekii iyo wixiibaa intii laga bedelay baa etoobiyan laga dhigay 1900 wixii ka horreeyey dee xukunka etoobiya abasinel dhihi jiray haylandkaas iyo axum iyo boqortooyinkaas uu ahaan jiray tigray iyo xabashi baana awoodda iskale inta kale dadku waa dabadhoon bay u yihiin hadda tusaale markaan ku siiyo laba kooxood markay ciyaarayaan kubadda laba kooxoodna way ciyaaraan dadna labadaasi kala taageeraan dadka labada kala taageera labada kooxood wax ciyaaraya inta kale way kala taageeraan etoobiyana waa saas axmaaro iyo tigre baa ciyaara siyaasadeeda inta kalena dabadhoon bay u tahay oo iyagaanbay kolba qoladii awoodda leh unbay taageeraan marka etoobiya dee wixii ka horreeyey 1990kii intii tigre wayna qabsanin awooddeeda ha isbedeshay laakiin xukunka iyo siyaasadda iyo waxaan la yidhaahdo talinta culturka ama dhaqanka ama diinta wixii hoggaanka u haya waxay ahaayeen axmaare ahaayeen axmaaradii markay kasoo wareegtay dee labaatankii sanaa tigreebi gacanta ugu jirtay marka labadii awoodood ayaad moodaa inay etoobiya ku loolamayaan haddana hoggaankii wuxuu leexday dhanka axmaarada marka berigii hore markii dagaalka guud u dhaco etoobiya awood baa markaaba dhaqso usoo bixi jirtay laakiin hadda waxaad moodaa labadii awoodood oo mid kasta ciidan leeyahay mid kasta hub leeyahay mid kasta taageere leeyahay in ay ku loolamayaan etoobiya oy siyaasiyiina noqdeen labada qowmiyood axmaarada tigray waad og tahay awooddooda siyaasadeed iyo awooddooda dhaqaale awooddooda aqooneedba etoobiya 80% ayaga ah marka axmaaradu hoos bay u yar dhaceen 20-kii sano tigreeg u hayeen laakiin xukunka kaalinta labaad bay ka geli jireen markii itaban baris wasaare uu etoobiya noqdo tigreega 20-kii sano kaalinta labaadna axmaaru baa soo geli jirta saddexaad oromo
inta marka dambe madaxa kale yarkun baa hoosta baa ahaan jiray. Innaga ka Soomaali haddaana waan u imaanaynaa Itoobiya, ilaynagu Itoobiya ma nihine, waxaan nahay dhegaystayaal baan ka nahay ama daawadayaal. Qolba qoladii laynoo soo magacaabo waxay inoo sheegaan ama qoladii Adisaba laynooga soo diro waxay inoo sheegaan baan Itoobiyaan ku nahay innagu, laakiin innagu dhaqan iyo culture iyo siyaasad midna Itoobiyaan uma nihine haddaan Soomaaliland. Marka Itoobiya waxaa isku haysta, dadku waxay dhahaan waxaa isku haysta Itoobiya Tigray iyo dowlad. Dagaalkan markaan dib ugu noqono, dagaalkan wuxuu ka dhexeeyaa Tigray iyo Amhaar. Xagga siyaasadda wuxuu ka yahay dowlad iyo Tigray, laakiin xagga reyaliga markii la yiraahdo bag dhabta markii la sheego, dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Tigray iyo Amhaar uu dhexeeyaa. Waxaa isku haya maxay dhulba kale taban waxa weeyaan awoodda Itoobiya la isku haystaan. Tig fiiri, Itoobiya weligeed kama jiri jirin wax la yiraahdo ethnic maamul, kama jiri jirin. Waxaa ka jiri jiray Itoobiya weligeedba, xataa Tigray waxaa soo xukumeen wax la yiraahdo dominatic party baa ka jiri jiray. Oo awoodda waxay ahayd xisb, marka xisbiga meesha haysta oo qoomideysan unbaa awoodda iska haysan jiray oo lahaan jiray. Inta kalena madaxa garaacay, marka kalena madaxa ka garaacay, kuwa kalena madaxa garaacayna dabadhoon bay u ahaayeen. U fiirso dhaqaalaha Itoobiya qoladii qabsatay unbuu gacanta u galaa. Wixii naytii ka dambeeyey ilaa maalinkii laga bedelay Tigray, dhaqaalihii, siyaasaddii, awooddii Itoobiya ciidana ahaato Tigray buu gacanta ugu jiray. Wixii ka horreeyey awoodda Itoobiya dergigii Hayle Selaase, wixii kasii horreeyey jireen dad yacnaa oromo ah oo xukunka marmar gacanta kulaa Hayle Selaase, de wuxuu ahaa haaf an haaf buu ahaa, haaf oromo laakiin Amhaar buu ahaa. Hadda awooddana waxay ugu jirtay xilligaas Hayle Selaase, Amhaar gacanta ugu jirtay. Wixii kasii horreeyey Hayle Selaase iyo intii u dhaxaysay Mengistu, hal nin baa la dhahaa, laba nin oo midna Eritrean yahay, dhowrkii 2 sano 3 sano ayaa kala qabsoo, midna waa la dilay, midna waxa weeye Tafare Band buu ahaa oo oromo iyo waxay ahaayeen nin Eritrean ahaayeen, waxba ma isku sawaarin, Mengistu baa kala wariyay. Awooddu marka laakiin qowmiyadeed iyo dhaqan iyo dhaqaale qowmiyad unbay gacanta u jirtay Tigray iyo Amhaar unbay gacanta u haysay. Maantana dagaalku wuxuu dhexeeyaa waa Amhaar iyo Tigray buu dhexeeyaa, laakiin Amhaar awood ba haysatayo waxay haystaa dowladdii iyo haystaa ninka la yiraahdo Abayna, waa nin magac oromo wata laakiin qolfoofka hoosta iyo softwareka hoose waa nin Amhaar ah. Waa la ogyahay siyaasadda waa ka Amhaar, kasta waa ka Amhaar. Taa waxa ku cadayn kartaa xabashadii baa ku kacday Abi Axmed oo lahayd waa orom muslim ah oo noo gabaday, wuxuuna rabaa inuu isku baabi'iyo Tigreega iyo xabashada. Waa maalmihii u dambeysay arrintaasi ka waran iyada. Waxaasi shakhsiyaad yar iyo dad yar oo yana ama activities dadkan activities ma la yiraahdo dibadda ku nooli waxyaabaha way sheegsheegaan wayna quraan, laakiin saan ognahay Abay 90% hoggaanka iyo siyaasadda iyo lecturka waxa u dejiya iyo dhaqanka ku socda Itoobiya maanta la gaarsiiyo wax u dejiyo Amhaar weyn. Waxa la yiraahdo Bindambar ama waxa la yiraahdo Itoobiya and the net waxa keenay waa Amhaar weyn. Mabda'a siyaasadeed Itoobiya in 5 meelood laga dhigo, oo laga dhigo Itoobiyada koonfureed, Itoobiyada waqooyi, Itoobiyada galbeed, sidii dergiyo oo kale xilligii dergiyo oo la dhihi jiray ogaadeen raasgees, mara la dhihi jiray herergeed, waxaas dhan wixii loo abuuri jiray wixii abuuraya Amhaar ah. Dhaqanka waxa u soo dejiyay ee mabda'a u haya ee kursiga ugu fadhiya siyaasadda ee subta warka u ah waa Amhaar wey. Waa la ogyahay Tigrayna way ogyihiin, Tigray waxay ogyihiin hadday Amhaar meesha soo gasho in ay intaas oo sano ka maqnaanayaan siyaasadda, Amhaarna siyaasadda aan laga fujin karin. Oromana way ogtahay Abay inuu gacanta u galay, Amhaar inuu gacanta u galay. Marka way jirtaa warbaahinta iyo qalfoofkan hore iyo waxaan siyaasadda hore inay leeleeyahay Itoobiya iyo niman qoomiyad Tigray ayaa dagaalamaysa leeleeyay, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo siyaasadda 90% waxa dagaalamaya waa Tigray iyo Amhaar. Midda kale dagaalku waxa kiciyaan kuu sheegayaa, dagaalku waxaa kiciyay waad ogeyd oo saraakiil baa la kala bedelahayay oo gobollada waqooyi. Midda kale ciidamada 20 iyo dhowrkii sano ee nimankan haysteen Eritrean Tigreegu wadankan meel kasta gacanta ku dhigeen, dhaqaalihiisii way la wareegeen, siyaasadiisii way la wareegeen, ciidamadii iyo xooggii iyo wixii militari u lahaa way la wareegeen, dhan kasta way kala wareegeen.
وحكوا هذا حكت سيد الله الشيخ هذا إن جاس كان لجلا جاس كوقوي للأمام قيبت وقوي إذا ماذا وأود أجوب النايت هوك توبي وكي الاتريا اللي قلت قال من هالكاس يلا شان ماذا إذا ماذا هيستي الاتريا أي أسرين وحتى نمت تكرع أي أسرين وحكاس ينا وحها هم أرمان هاي أما إنها هذين حمارو وحال الضم عين ما كاس أودا إن اللي بدله والجو بدله مر وكيل الضم هوك إذا ما إن برل سوور تشو أو عند دولة يساقك شو ويديدين وحيد إن هوك وقت كتير كرتان شخص يجربه وحيد لانك كي توبي ذا كيجي حتى عيده وتكره لكن هوك كان يسراكيش أنا ذا بيش تشو هاك مرة عفايل وين رقعة كيستين وحال هذا سراكيش إن اللي بدله على الضم عين وكي أي سواق عري إن ممكن الجو بدله وحال حمارو وكي سوري حماردي اللي ربينه جوب بدله ما قرتي حمارة حمارة سياسة ده كسبك وقبل الله لسكو هيستا أو كده قال لمن تكرهي يا حمارة هذا قالته وحلي إيشي جاي حقه همرة ما اللي يراه ده وحاول يعني لكن حدود ماشي يسكت جشوا اللي تريه يا قبل كان حمارة وقولوا أنت كلا قبل تكرهي مجالنا اللي يراه ده كريم ماشي اللي تريه بريو قاعد يتدير ويتكرم باكتر كده توك بهر كاميرا حق جالس إن شاء الله لقى قبضين لكن هذانا وححقت اللي يوسف قارسي إنه ما تلو ورجل وضد حماره كسوقه وحيد لأن كل حماره ذي تكريه جودها وسوقه له جاس كمان كلا ويري جاس كاسو هذت كل اللي اللي روش يجايو حرد اللي يقول لينا وحماره وين سراكيش حماره يقول كاتشوكتي بقى اللي حماره ده وين ليسي حماره ده لفت جاله تكريه جيب اللين ده تكريه ودي جامد تشوكي باللين مارك يدك كان حماره ده يقول ماشي اللي يقول لي مارك واتجال دولة دي سن iyo qoomiyadaysan oo u dhaxay laba qoomiyadood oo labada qoomiyad ee Itoobiya isku haysan jiray waligaa soo xukumi jiray u dhaxay weeye Axmedow Axmed ha okay Axmed waan soo noqonaynaa waliba qaybta Soomaalida inaan ka hadalnaa rabnaa oo muxuu ahaa ay Axmed Shide iyo aan Farax iyo Cabdiwaas ay hadda ku sugan yihiin jigjiga iyo markaasii kormala yeeshay odayaasha iyo ciidanka new police sida warkan uu soo gaaray marka hadda waxa khadka ku jira matuku oo ah ninku hadla luqada xabashiga iyo luqada oromada oo aad ugu dhundulela siyaasada Ethiopia lana socda warbaahintooda ayaa hadda khadka ku jira oo aan ka wareysan in xaaladdu ugu dambeysay Ethiopia iyo meesha wax marayaan matuku welcome ku soo dhawow warbaahinta Tirman TV wada sentiin hadda diyaarado ay laba diyaarado ayaa ka duqeyay tigreega labada diyaarado ma aslamaanta tigreeg way sheegay galabta laba diyaarado ka duqeyay hay marka soo yagay tigreega hawada yaa hawada soo yagay xiray shala waxay ku dhawaaqeen inay hawada tigreega ay xirayaan oo wixii diyaarad soo baxda habeenimo xalad bay habeenimo ku soo galeen ما قال سيد الله زيارة الملا بيت خيان خسارة أنا ولي اللي مش بل مش يجيم مركا هوش رجيم ملا والله الله أبي لكن هو ديني إنه شو شيء واحد والله أدي كده والله الله مركا وكل رجس قال كلا قال الله وحارض سلك بيجوس وصوتا نكي ورمضي كحجي كعيدا كأنا هادو شير جرايد قبطي ويلي إذا ما دي واسيو إذا ما بضم بانو كسي ودا ناشا دقال وغسر دقال با سعودي بو قدا دقال قدا سعودي بو كعدي ايه مركا عوشو كل ويكلوش هاي الأبحاري يو تقريق بينا فوقو أبحارية تقريق بيتاقين تاي حوكين دقالك اوكي مركا أمحاري استعمالي سدولي دو فدرالك عيا دقالك ودا الليلة dagaalka federaalka dagaalka wada dagaalay qoray u qorsheysay muddo dheer qorsheynayay uu ahaa dagaal ciidamadii dowladda oo dhan u keensatay weeyaan marka dagaalkiisan kulli een weeri maskaxa ay masuulada ciriyo meel baanahay dadka murugimaayada kacdiyo mowjad baanahay meelalo roob iyo ilaa malagiis ruuxu galaan lay barbariyay marka abi meeshu hadda ku dhiban lahaa weeye waan jecelahay inay dilin oo isagoo nool ay qabtaan xaaladu meel xun bay samaysaa waxaan warkan ugu soo gaarayaa in generaalo shaqada uu ka qaaday Abdi Axmed ama qaarkoodna ay retire noqdeen loo yeeray oo la yiri soo xidha dariiskiini oo imaada oo ciid ku soo noqdo waa maxay sababta ciidanka retire ka noqday
loogu yeeray jenaraaladii hore tambiya laga aamin baxay hadii ciidan saraakiil hore oo ciidan ka baxay laga yeedho ciidan saraakiil la-aan weeyaan marka waxay kusoo kordhinahayan ama ka bedelahayaan baa jirin mar haddayna ciidan isku xidhan oo habaysan ayna haysanin oo ciidan iyaga la hadalgeli karaa ayna haysanin saraakiishu waxba isbeddel ma samayn karaa sargaalkii diyaaradaha ciidanka yaqaano dhulka inuu duqeeyo rabo haddeed hubkii uu la dhacay mingista waxba ka tari waa dhulka diyaaradu way cabsiisaa waxba cabsisaa waxba qaado marka aan aragno bal guushu ciday raacdo laakiin hadda way u dhammaatay rajabeel rajo nabadeed oo dambe oo dhici kartaa ma jirto waa cidii adkaatay in la siga wey warar ayaa sheegaya in ciidan eritreya ah ay xaggaas kasoo baxeen arrintaa wax warama ka haysaa wax waraa kuleeyahay xuduudda way joogaan eritreya hadday soo gashana waa lala socdaan yurub wuu la socdaan maraykanka way la socdaan ciidankooda meeshu marahay waa la arkaa hadday dagaalka soo galaan adduunku waa oo dhowran mahayo cidaan la filayna baa soo geli doonta maanta maraykanku wasiirka arrimaha dibadda maraykanka wuu hadlay wuxuuna yidhi dagaalka ha la joojiyo waxaa kaloo hadlay european unionka waxaa hadlay ingiriiska iyo dowlado badan baa hadlay marka dhinacay la hadleen marka in dagaalka ha la joojiyo labada dhinacba miyaan laakiin abii hadal maqlahaya ma aha qofka hadday geeri wado ma joogsado marka hawsha nin joojinaya ma aha hawsha wado qorshaheeda salku inuu taabtuu rabaa meeshuu ku baxo laakiin hadda hadal looga baahna meeshii soomaaliya u n looga soo diray bay ethoobiya joogtaa maanta in ciidamo u n loo soo diro adisaba xukunkeeda la wareegaan oo dowlad dalkaa dib loogu dhisa mooyaane hadal waxuu tarahaya maanta ma jir wararka kaleete dowla degaanka iyaga maxaad akhbaar ka haysaa dowla degaanka waxaanu la soconnaa in axmed shide iyo aadan faarax ay gaadheen shalay halkaasina ay kulamo kula yeesheen madaxda ugu sarreysa dowla degaanka waxaa kaloo ay kulamo la yeesheen odayaasha wax wara ma ka haysaa sababtay u tageen halkaasi iyo waxa laga filanayo wax wara lagama haya laakiin waa xaaladda lala xidhi karaa xaaladda haddii lala xidhiyana kolley dadweynuhu iyaga lusu dareen bay qabaan marka bal aan aragno waxay sameeyaan laakiin hadallada uu tuurahayo ninka la yidhaahdo uu tuurahayo dadka matalaayo waxaan la dhihi lahaa dhibaato dadkaaga hoo abuurin baa la dhihi lahaa waxay dhahnaa xaaladu yemyaal sinaab ay mata yemimood shabaaqilaha raggama guku dhaafahayana yuu ku dilin oday dhibaaeen habaar yuu iskaaga tegin marka tana way u dhammaatay isdhowraan dhihi lahay aad ba mahadsan tahay kaas wuxuu ah mituko oo warbaahinta ethoobiya aad ula socdaa nalana wadaagaya xaaladdii ugu dambeysay dalka ethoobiya waa mahadsan tahay mituko injineer xmiw mituko waa runtii galabtay diyaaraduu duqeeyeen deegaanka midda kale waa nobel brise ku haystaa abay dad shaqiisi diyaarada ku garaacahaya waa hargeysa waay muqdisho soomaaliya rajada ay keeni karto waad ogaan doontaa iyo mustaqbalka abay waad ogaan doontaa annagu malihin markaa inagu ka soomaali nahay tigreegu waad ogtahay nimankii dadkeena dilay ayaa meesha jooga laakiin dad aan waxba galabsanin oo shacab oo masaakiina in diyaarada lagu garaaco sharciga adduunku ma sheegahayo abay waxaa loo soo jeediyey wadahadal baabriyaan loo soo jeediy midooga yurub baa tegey caalimkaa tegey adduunka o dhan baa tegey arrinta inuu dejiyo oo tartiib wadahadal ku dhammeeyo maanta waxaa lai sheegay qolada diimaha kaniisaduhu inay wax shuruud si shuruud la-aan ah lagu joojiyo la yidhi dagaalka ha lagu joojiyo uu ka diiday waana la ogyahay caalamku waa ogyahay inayna meeshan ayna ku dagaalanwaayo hadda nimankan ee tigreegu ma ahan deegaanka soomaalida oo kaleeto waynu la soconaa deegaanka soomaalida 2018 in hal mar intay ciidan soo galeen konton kuna madaxweynihii la qabtay wax isdhaqaajiyeen uuna jirin tigreegu waxay ku talagaleen inay dagaalamaan waxayna isu diyaarinayeen muddo dheer oo ciidankii oo dhanba xagga iskugu tageen xataa jenaraaladii degaanka soomaalida ama soomaalida xasuuqay islaa gataaju iyo kulli oo ay federaalku raadinayeen xagga isugu tageen hubkii dalka ethoobiya oo dhanna waa horay qaateen xataa waxay haystaan baa la yidhi diyaarada dagaal marka
أردت الحاجات كده بين سامي كوتاي ما هي عسكر بيجن الصومالي ده يا تكري يا عسكر بيجن ده أها كان تكري وضد قد يدله وضد إسلوين وضد مدايسن وضد إسبغلا وضد ككبر السن كتاجوي وضد كإثيوبيا لأن إثيوبيا وهو قد يد فوقيه حق قد يد قومي ومركي اللي جدا وهو قد يد فوقيه أحمر هذا وكأري وضد عدك وي عدك عدك أنا لودي كروي وضد تاج تعرف واحد باللبن حلق باللبن نرجع إلى ذا أبعد تلويد بقول على سيداتك أي أرور تاضو عاوز كنتي وأتشو شوية ذلك وأتشو شوية واحد تاجري يمتشري والله سير يمتشرين ما أنت فيري ما أنت فيري واحد فيري تري وحكوف أنا أقوى كان يصنعي وأنت عسو مليون بعد بدك كن له بروفيسور أو متعلمين أو كم عضو بليون أو دولار بخلاص بحين بالي تجريه أنت يا حبيبي كبحين فيري تجريه وهي أمسيين تمن سنة أضن بهدي تعلمان سنده إلى نكجو أينين تكجو أينين أين بيا وبحنين أين وحبو وبحنين ودن قوضو مدك ودن عدك ويه ودن بوريلي ودن عيقا دستي عيقا يقاني واح فير واحنا كوشي اللاترية يمانك اي اسو قد بي ويدي تكاية باعية بقول كي بس ديتن اما بقول كي بساقاشا سيرا كيشا كدا قال لما يستي كون ساقال بقول ساقاشا نستيدي إلا لابد يكون صدح لاصن عفرسن نمانك دا قال لما هي اللد قال لما هي اللاترية تكاية باعية نمانك الدرجي جنوي الودي الودي نمانك أقول الدرجي الودي كوا فاتم تشري اللي بقى أفريقيا أيجا تبي يالوين على تري على سعودي ما الود تبي سي أيجا هاي مركا نمال اللودي كرما أباي وهذا مسيح دجال كل صوب فضانة ما أنت إثيوبيا كحنطة أرمو دجال بقصة على وقت هاي أو نين مرة أحمر قفل الدور ما يحكم كرسي على سيف فريدو أرمو مرة رفت أحمر من الشباب قلت هذا الأوبا إسكو هيانو مدونه إيشو تكره يقوم مدونه هيو سومالي دو إسكا إيدو بستها قوية بإسكا سارانو إنو وحينو نحي كلبا ماشي قرية قبسطة إنكا ياهو إيدا إسكا دمالي سينو إسكا نحي كوانا كوان ملاحظنا ميرهن كهلاان وانا سيدا كوان اللوغو صدير هيو اللولي هاي أرض قطاق ماشي نيو سوو قبو جيا وان كهلاينا وحي كون عاي سومالي دا مركي قايب قلين ديالك اللي تري إيو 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 دبر واحد دونا يوحنا يو لما كان تكريجا دباتو وده وحيوجس شعب الصوماليات وعند الله صعنا إن أي محوها دجال حن كقادين نكمل الزناوي يو دباتو وجستين شعب الصوماليات مرنا معرتي مقرب استاجين أمام التاجرين تكري بركة وحكلاه يدنا عاد حصوص إن الحصوص يوبهن تكريجو ما ندباتين دجان كصومالي ذكرية صومالي ذي حرطة هيد بجلين مقدشة جلين أو يضط كده دبات أوجستين اللهين مركا تكريه هدي عيد دبات أوجستين إلا قط الله وقال صوما في عنا أو ما أرتي دمبيلياش الجنرال الله هاي صومالي ذي حصوقي مكله كوجا بنايا إن الصاق بتو أو دجان كده الله هزج يدولة فدرالك صوما في عنا إنت راح ملو فيري وجانكو أذوق ما وخلا ده أنا تاجرته أو كو خلدمي ديلك وديل هي أو أذوق كو خلدمي أنا كو تاجرته ما أبي وابن هاي خلاص بوجري أبي لفت جيسم حوها وحوها لتش مل سنة أبوها أرضي مل سنة وهي كسوق قرسي أبوها سيدون كي المخابرات كنيك أقوس الريبوها فيري dadka ka dagaystayaasha nimanka la yiraahdo ee wax dhageysto kamid ahaan jir marka maxayna inagu marka tigree wayna direen wayna baabiyeen dibaati noogisteen chelo bay noo sameeyeen marka dibaati noogisteen lama iloobi karo haye ma iloobayno laakiin yeeli mayno adiguna muliga ha sameeynin malas aniga la baabay adigu kuma dagaalamayo fiiri hada ku sheegay abdi maxamed umar adiga lagu ma hayo adiga abdi maxamed umar hada adiga adoo ku diray adoo ku dil lagu ma hayo adiga waxaa haysta laba ku 1900 iyo
waxaan ka codsanayaa bishaar khaliif inaad joojiso aflagaadada odaygan waa tigre iyo waxaas maaha anagu tigre ma nihin mana taageerno tigre waxaan ka hadlaynaa dhibaatada iyo dagaalka meesha ka dhacay soomaalidu waa al-shabaab wayna laayeen waa in dowladda tallaabo ka qaadaa firiya gabadh baa ka caytantay federaalka dhexdiisa no one answer qof u jawaabay ma lahan ma fahmaysaa soomaalidu waxa weeyaan waa sharaf ma le karaamana ma le meel kastana waxa weeyaan inaynu dad kale daba socono un weeyaan baa waqtigeena ku dhammaaday runtii 3-7 baa ku jirta federaalka hal mid oo soo istaagay oo yidhi maxay shacabka soomaaliyeed ku dhinteen answer baan karabna jawaab baan karabna dowladda federaalka nobody say sodon baa lagu dilaya xabashay lagu dilay muxuu ahaa iyo oromo walaga oo ay jabhadahooda dileen baarlamaankii ethiopia oo dhan wuu gilgishay fahmaysaa amxaaradii waxay dhaheen waxaan ansixinayna male waana la laayay baab waan dagaal gala waxyaabaha hadda dagaalka loogu qaaday tigre tan baa ka mid a qaybahan baa ka mid a oo weliba lagu eedeynaya tigre inay ka mid ahayn iyagooma walaga jooginba marka waanu imaan doonaa qaybaha dambe ee soomaaliya dowlad deegaanka soomaalida iyo nimankan lasoo diray waxyaabaha ay u socdaan asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmat ullah okay magacaagi meesha naga soo cayso walaal magacayga maxamed waxaan idinka soo wacahayaa melbourne waddanka australia okay welcome soo dhawow waxaan ka hadlaynay xaaladda dagaal ee dalka ethiopia dhexdiisa ka bilaabatay seed u aragtaa maxayse ku dambayn doontaa bay kula tahay shacabka soomaaliyeed ama dowladdeenka soomaalida maxaa la gudboon iyaga welcome inta horta ninkan aqoonyahanka ee axmed iyo mutuku ay sheegeen wax lagu dari aan ku dari karaba ma laha intaa unbay horta tahay kow laakiin markaan hadda wax yar idiin sheego joornaalada adduunka iyo idaacadaha adduunka iyo aljazeera waxay ka hadlayaan waxay ka hor dhig joornaalka aha waxay soo qortay ayadana ethiopia oo umuuqata sidii soviet union joornaalada adduunyada waxay ka qoreen baa tiri kusoo celiyo codkaaga joornaalada adduunka waxay ka qorahayaan inay ethiopia gashay waddadii yugoslavia marka ay ugu fiican tahayna ay tahay sidii soviet unionkii oo ayna dagaalo ka dhicin haddii kalena waxay noqon doontaa sidii yugoslavia ay noqotay ee bosnia herzegovina iyo ay noqotay waddada ayay ku socotaa axmed iyo mutuku inta ay sheegeen horta meel lagu dari meel loo dhaafi karaba ma laha abiye axmed wuxuu ku dambayn doonaa asagana waxay soo qortay hadda now economist journalka layirahdo waxay soo qortay abiye axmed wuxuu ku dambaynoo laba calaamo midkood inuu waddanka ka cararo iyo in sidii qadaafi corneil qadaafi iyo cali cabdalla saalex loo dili doono waxaa ku timaaday annaga soomaalida marka aan nahay
anaga taasa ina qusaysa Soomaalida inaan nahay exactly dad waxaan nahay nasiib badan Soomaalida waxaan nahay dad nasiib badan hadana nasiib xun baan nahay sababtoo ah dagaalkii anaga aan isku xoreyn lahayn ee wadankeena aan dib ugu qaban lahayn dad baa inoo qaban haya macdalika hadana bal intaan anagu la fahanag uu ka cishin lahayn ayaa hadana anagii aan si hor ordeynaa oo leenahay axmaara iyo tikreed dagaalamahay oo waxba naga galin oo mid walbaba midka kale gudabtiisii uu naga galay iyo dilku noo goostay shalay ay noo muuqato ayaa hadana la leeyahay markaan axmed waxaan dhihi lahaa qoyahankay message waxaan dhihi lahaa walaalow ninkan mustafa la yiraahdo ee kunka jeer iga raali ahaada anaa iskale telefishinkiinana ma rabo inaan ceebeeyo laakiin waa go-aan aniga gaar ii ah weeye ninkan kunka waji leh ee markuu af axmaariga ku hadlahayana si u hadla markuu af soomaaliga ku hadlahayana si kale u hadla soomaalidu siday jeceshahay buu u hadlahayaa markuu af axmaariga ku hadlahayana sida axmaarada ay jeceshahay buu u hadlakunka waji leh qof laba wajiilaan maqli jiray weligee kun wajiilo waa iko ma fahmtaanaay wiilalba waa arrin xaqiiqa weeyaan way dhacdaa waanan maqalnay waana ka hadalnay arrintaas markuu xabashada waxaa i imaaday nimankan aadan faarax iyo axmed shide iyo mataqaanaay cabdulwaasic iman haya hadday run sheegahayaan oo ciidama rabaan inay liyu boolis intan yarta ah ee annaga aan isku ilaalin doono kulli wax kale oonsa qaban karna male qaxootiga nagu soo fatihi doono uun aan dhihi karno uun hub inaan haysano aa ka dabalaa baan haysanaaye intan yarta annaga aynana dhaafi karin magen hadday cabdiwaasic axmed side mustafa cashar iyo mataqaanaay aadan faarax horta hadduuba maskax leeyahay magaaladii uu ka imaaday kursiga uu ku fadhiyay ee federaalk sheega ah ee baarlamaanka gobolkiisa city baa la baabiinhayaa hadduu wax tarahayo oo hadda ay tikreegu kasoo geli doonaane hadduu wax tarahayo horta waxa u qabta hana ka hadla hal mar ha ka hadlo baarlamaanka uu fadhiyey bay gabar taytiribay ku soomaalida ku tilmaamtay inay yihiin al-shabaab wuuna ka hadlilaaya waa mamnuuc luqadda baarlamaanada adduunka marka laga hadlayo inta burdida saa loo qaataa waxaa la yidhahda stop hadalka apologize ka bixi waa hadal baarlamaan qof baarlamaan u hadla ma ahe uu ka hadli kari waaye qofka adi leeyihin ma taqaana ma fahanta nin oo gataco reda la yidhahdaba wuxuu yidhi axmed faarax waakiin markii shalay marada annaga u xirnay ba buu yidhi annagaa marada u xirnay bu goormo horta wax sheega ka warraay ha iyari kaadiya ma fahantay marka waxaan rabaa inaan dhaho hadday sheega hayaan oo annaga inta yar ilyu booliska ay rabaan inay dabgelinto kun baa nagaga maqan hadda ka horo kadar ay oran jireen uu geeyay nagaga maqanannaga dhaawacoodana dib ha dhaawacoodana dibna waxaan dhihi lahaa intan dhihi lahaa dhalinyaradana annaga hadda kuwa ayaga ay dhaa ka haystaan laakiin wax annaga meesha ma joogo maqaan waxaa kuu soo hartay ma taqaadnaa ethoobiya sida ay ku dammaynayso khalaas waa ay dhammaatay ethoobiya wax la yidhaahdo finished abi axmedna wuxuu noqon doonaa wax prime minister kii ugu dambeeyuu noqon doonaa inaad xasuusanaysa maaqaanimogii walaalkay taqriiban 3 weeks ago ama 4 weeks ago waxaa kula jooga marti ku ahaa siraaj waxaan ku yidhi ethoobiya way burburtay wuxuu igu yidhi il ethoobiya burburi lahayd noogama muuqato baleeg hadda maanta yaa arun ama anigabaa saxamsa anigabaa mahadda weli ma dhihi karno waxay ukaad walaal magacaa kusoo celi muxuu aha magacaaga maxamed baa la yidhahdaa maxamed amiin maxamed amiin weyaan anagu ma dhihi karno ethoobiya way burbureysaa waayo ethoobiya waxay ukaadi anaga waxaan u fadhinaa taxliil siyaasadan waxay ukaadi walaal waxay ukaadi anagu ma dhahayno sababtoo ah wax bruufa ama caddayna uma hayno sababtoo ah dowlad xoog leh oo ciidan badan haysato oo isku xidhan oo reer galbeedkuna ay ilaalinayaan aanan la ogolaynaa 110 milyan inay qaxooji noqoto aan la ogolayn weeyaan marka laakiin say wax u socdaan hadday ku socdaan weji kale yeelan kartaa xaaladan dalkan uu ku sugan yahay maanta waana analyse kale waa lagu samayn karaa oo ah sheekadii yugoslavia soo socota sababtoo ah waa dad laisu keenay oo laisku qasbay xoog iyo dil iyo qori caaradii dal lagu sameeyey weeyaan marka keliya waxay ethoobiya ku joogi kartaa waa nidaamka aan taxliilkayga siyaasadeed aan ku siiye okay go on dad badan baana ku jira khadka waxaan rabaa inaan fursad siiyaan rabaa iniga inta ka badan waxaan rabaa war haddii abiy axmed kilo araad ma dhaafi karo oroomadii qarkay u saaran tahay tigreegii axmaaradii waad arkaysaa wax ka dhex marhaya bariishanguulkii waad arkaysaa meesha ay marayso oo suudaan baaba hadda bilowdayba
in ay qof siiso Benishanguulka laftiisa oo gobollada ay ka haystaan beereleyba ka haystaan gambeelihii shalay darrada wadarkiisa asagana waxa ka dhacay lacagtii inflation wixii la jiray cirku isku shiray lacagtoodii way socon kari laadahay bangiyadii dhan baa la waxeen internetkii waa wada shaqayn la qof qof u gudbi kara ma laha wadan la isma mari karo kaasi ma wadan ba okay taa iska kaasi wadan ma uu gudbay baarlamaan wali lama arag adduunka ilaa xataa intuu sharciga ka tagay ra-iisul wasaare iska sii shaqa war sharci intuu ka dhammaaday laleeyahay ilaan aana ma taqan adduun usoo gurmanaya adduunka soo gurmay ahmiyadda etoobiya lahayd hadda way baabaaday hadda waxbaa ku falahaya ma lahaadi axmarkahaydna waa laga jaro eritria haysata iyokaad eritria haysata suudaan bay carabtii israa'iil way wada heshiiyeen etoobiya hadda ahmiyadba ma lahaba soomaalida xunay sakaraada ee soomaali republic la oran jiray ee farmaajo madaxweynaha ka iyo somalilan baaba ka faraja fiicanba hadda etoobiya wax la jira oo alanaca waxaan aan qaanuuni waxba diiwaan aaban lahayn marka waxaan rabaa ugu dambayntii waxaan rabaa soomaaliya ay fursad baad haysataane walaalayaalow nimankaas markaad ugu reebtiin waxaad tidhaahdaa un annaga waan ka xunahay waxa dhacahaya bes qowda maqashiyo waxba ha qabanin daalkooda dhex socdaoon annaga noo taalla ma aha aad umasada walaal waana ma waxaan salaamayaa ninkan martida kuwa axmed sida u taxliilinayana waa mahadsantahayin aad aqoon u leh oo maaratay etoobiyana long time kasoo shaqaynaya wuu yaqaana waan u duceeya isagana thank you.